dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka oo soo dhanay kooda bisha saddexaad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn warka channelka dabagalka wararka waxa kamid ah madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo war lama filaan ah ka soo saaray hadii Djibouti ay aqoonsi siinayso Soomaaliland dawladda Soomaaliya oo baabisay tiradii ugu badnayd hor joogayaashii dhanka dhaqaalaha ee maleeshiyada shabaab Ahmed Madobe oo wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa ee siyaasadeed dawladda federaalka oo Muqdisho ka sameeyneysa aag nooc cusub oo markii ugu horeysay iyo qaybta dambe warkeena aan ku eegi doono warbixin aan ku falanqeyn doono maxay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan. intaasii saaxiibayaal waxyaahay in qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laagsar share gare oo la wadaag saaxiibada aad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatan aan idinku wareejiyo wariyaheena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasantay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatan ku soo dhawaada qodobada aad maqashay oo dhameystiran madaxweyne Geelle ayaa war aan la filaynin ka soo saaray aqoonsiga Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo wareysi gaar ah siinayay wargeyska soo baxay dalka Faransiiska ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliland isagoo aan war aan la filaynin ka soo saaray aqoonsiga maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa madaxweyne Geelle waxa uu wareysigan diirada ku saaray qadiyada Soomaaliland wuxuuna shaaciyay xilliga kama dambeysta ah oo ay dawladdiisa aqoonsan doonto Geelle ayaa sheegay in dalkiisu uu noqon doono kan ugu dambeeyay aqoonsi siiya Soomaaliland haadii ay aqoonsadaan dalalka kale ee ku yaala caalamka waxaanu noqon doonaa dalka ugu dambeeya ee Soomaaliland aqoonsada maxaad u dooneysaa in aad dhibaatooyin kale uga abuurto xuduudaheena ayuu yiri sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyay in Djibouti ay macaamiil wanaagsan la leedahay dhammaan dalalka galbeedka oo ay ku jirto Soomaaliya sidaas daraadeedna ay ixtiraamayso madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya waxaa kaloo uu intaas ku sii daray in dowladda Djibouti ay ka shaqeynayso nabad ku wada noolaanshiyaha iyo ilaalinta xiriirka ay la leedahay dariskeeda madaxda gobolku waa saaxiibadeena waxaanu la leenahay xiriir nabadeed sida xiriirka aanu Soomaaliya la leenahay oo kale kala duwanaanshuhu waa wax weeyaan in Soomaaliya tahay waddan federaal ah oo aan madax banaanideeda dhuleed ixtiraameyno ayuu mar kale wareysigan ku yiri madaxweynaha dalka Djibouti go'aanka ka soo baxay dowladda Djibouti ayaa dabar jab ku ah Soomaaliland oo haatan xiriir xoogan la leh dalkaasi maadaama ay ku leedahay xafiis diblomaasiyadeed si kastaba dalalka Soomaaliya iyo Djibouti oo ah laba waddan oo darisa ayaa haddana walaala waxaana u sii dheer Djibouti in ay buddig u tahay dowladnimada Soomaaliya maadaama dowladdu ku meel gaarka ah lagu soo dhisay magaalada Carta sanadkii 2000 geesta kalena dowladda Soomaaliya waxa ay leysay tiradii ugu badneyd ee horjoogayaashii dhanka dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la qaarijiyay 20 ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha baada ay way ka qaada ganacsatada Soomaaliyeed. Warsaxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in cadaaladda la marsiyay in ka badan 50 kale oo ka tirsanaayeen Al-Shabaab kuwaas oo si qaas ah ilaalo uga ahaayeen baada qawaarishtu ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. 15 gaari ah kuwa ay ku aruurin jireen baada oo iyana gacanta lagu dhigay qaarkoodna la burburiyay ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta oo uga warbixisay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka dhaqaalaha kooxda qawaarishta shabab dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la burburiyay goobihii ku hareeraysanaa magaalada Muqdisho oo ay kooxdu ku qaadan jirtay lacagaha ay sida xoogga uga qaadi jirtay ganacsatada Soomaaliyeed waxaa la joojiyay baadi qawaarishta ee badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoomada diyaaradaha waxaa la joojiyay nidaamkii ee kooxdu ku baadi jirtay dadka wax kala iibsada iyo awoodi ay u lahaayeen inay helaan xogta wax la kala iibsanaya ayaa lagu yiri warkan qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab laga qabsaday magaalooyinkii ugu waaweynaa oo ay u isticmaali jireen ururinta xoolaha ay ka qaataan dadka sida masaajidka Cali Guduud xarar dheere Moqoxori Aadan Yabaale iyo kuwa kale oo ila dhaqaale u ahaa kooxdaasi
غورسي هوري سي وزير كوغانك وزير دور فافين تندخان كي يدل حيسك الدولاد وصماري عبد الرحمن يوسف على الدالة وشرجرات كوخبت مقدشة يا شاقي يسي قود لو عريامي حنان كي مالية ديت كوخد على الشباب على الدالة يا شاعك خاديين وحوصو داعي دقالي هير جرت كوخد يسال مركز نكال برلان دي ماي دقالي سو جري سيدو كالو نوحوين تاسكو درين انت بدن لحكي لعاقيه كوخدو خادي جرت جناسة تدب دي عادها كالسو دكت دكت يولي بقرو مدى دلك si kastaba Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana al shabaab kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Turkiga dhinaca kalena Ahmed Madobe waxa uu wajahayaa culayskii ugu weynaa ee siyaasadeed hoggaamiyaha buddada fog madaxda ka amaamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa wajahayaa cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa in muddo ah أحمد أيالو ميا ساحبديس السياسة داد وحي كدن بيي دورة شادي هير فدرال إيو مركي أوكو درسة ودادة حلهان تمامل كجبلان سناتر عبدالله الشيخ إسماعيل فرتاق إيو سناتر إفتين حسن باستو وحي أهيان لبادو حبنود إيو وقودو أحمد مدوبة دانك حبنها أخل كسركو متل جبلان وحي صابو أهيان إن مدى إنو أحمد مدوبة حيلو تاقيرو كبحسن بيشي صوصي وحي نقلو إيسي هير فدرالة وقود دفاعين حكم كأحمد مدوبة أوتانو سنوك إسماعيل دافين hadda fartaag iftiin baasto waxa ay bannaanka ka taagan yihiin in saaxiibkoodii siyaasadda xukunka wareejiyo dhowr jeer oo ay hadleen bilihii ugu dambeeyay waxay ku doodeen in la arkay waxa uu Axmed Madobe tari karo reer Jubaland sidaasi daraadeedna loo baahan yahay waji cusub oo keeni kara hal abuur ee Jubaland ku dhaafta Kismaayo sidoo kale siyaasiinta Axmed Madobe ku xisaabta xagga qabiilka sida Omar Shakool iyo xubno kale oo ka hadlay marxaladda cusub ee Jubaland ayaa Axmed Madobe ugu baaqeen in uu doorasho qabto xukunka usin nabada ku rejiyo bishii agoosto 2019kii ayaa Axmed Madobe dib loo doortay doorashadaas waxa markii hore diiday dawladda federaalka laakiin ugu dambeyn dawladdii farmaajo aqoonsi laba sano ayay siisay Axmed Madobe markii tirinta laga soo bilaabo bishii agoosto 2019kii muddo xileedka Axmed Madobe waxa uu ku eegayay bisha agoosto ee sanadkan 2023ka sidoo ku qoran dastuurka Jubaland muddo xileedka waa 4 sano hoggaamiyaha Jubaland laba jeer ayuu xeerka siinayaa inuu maamulka hoggaamiyo Axmed Madobe ayaana dhawaan beddelay qodob dastuuri ah oo muddo xileedka isaga oo ka dhigay 5 sano waa sida ay sameeyeen qorqor lafta garan iyo Cali Guudlaawba siyaasiinta reer Jubaland ayaa diidan ilaa iyo haatan halka sano oo uu ku darsaday Axmed Madobe waxayna u dagaalamayaan in bisha agoosto ee sanadkan Jubaland doorasho ay ka dhacdo rajada dowladeed iyo Jubaland amideysan kama dhex muuqato Axmed Madobe ayay leeyihiin dadka sida weyn u naqdinaya siyaasadiisa Axmed Madobe hadda ma haysto taageero shacab iyo mid siyaasadeed muddo fog waxaa loo arkay siyaasi ku tirsan dowladda Kenya balse iyana su'aal ayaa dul saaran kadib markii la sheegay in Nairobi ay dhankeeda ka fakareyso waji cusub oo ay kala macaamisho arrimaha Jubaland gobolka gado wali waa budo gooni u taagan gobolkaasi baaxadda leh ayaana si weyn looga diidan yahay nidaamka Axmed Madobe ciidanka Itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee lagu qaaday Al-Shabaab ayaa soo galay Jubaland kuwaasi oo la filayo inay qabtaan ilaa Bu'aale haddii ay taasi dhacdana iyana oo aan Axmed Madobe iyo Itoobiyaanku isqaadan waa culays kale ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha maamulka Jubaland waxaa jira warar sheegay in Axmed Madobe kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta inay isaga iyo Itoobiya isku soo dhaweeyso taas oo aan loogeen in ay weli miro dhashay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu raadinayaa dariiq walba oo ku sii joogi karo xukunka ayay leeyihiin dadka sida dhow la socda arrimihiisa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli cadeyn mowqifkeeda arrimaha Jubaland madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la soo warinaya inuu qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Garbaare isaga oo raadinaya Jubaland loo dhan yahay laakiin waxa aad u adag ayaa la leeyahay sida dadka reer Jubaland loogu qancin karo in Axmed Madobe uu sii joogo xafiiska kaas oo ku guuldareystay inuu dhowr iyo 10 sano xukunka dhaafiyo magaalada Kismaayo halka dowladda oo diyaar naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka dowladda Soomaaliyana waxay Muqdisho ka sameeyneysaa aag nooc cusub ah oo markii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho caasimada dalka ka sameeyneysa aag warshadaha u gaarka ah sida uu shaaciye ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre aagan cusub ee warshadaha ayaa waxa ay door muhiim ah ka qaadan doonta kor u qaadida dhaqaalaha dalka iyo isku filnaansho dhaqaale oo istaraatiiji u ah xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxaan sameyn doonaa aag loogu talagalay warshadaha oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ahba ay degi doonaan oo ah
loogu talagalay warshadaha oo kaliya oo ka dhaxbaxsan deegaanka ay dadku degan yihiin ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu intaas raaciyay waxa rajaynaynaa in waqti dhow inuu hirgali doono aagan u gaarka ah warshadaha waxaan soo dhaweynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ajaanibta ah inay maal gashtaan ayuuna yiri ra'iisul wasaaraha ayaana maalmo ka hor dhagax dhiga warshad sameeyaysa burka oo atii ugu horeysay oo nuuceeda oo laga hirgeliyo dalka burburkii kadib warshadaas oo ay hirgelinayaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaana waxa ku kacaya dhismaheeda $37 million iyadoona si maalinla ah u soo saari doonto 16,000 oo kiish ama loor oo bur ah Mudane Xamse ayaa dhiirigeliyay maalgashiga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha oo ku bogaadiyay ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelinaya warshadan isagoona tilmaamay muhiimadda ay u leedahay kobcinta maalgashiga gudaha si dalkeenu uu uga baxo cunto yarida iyo gaajada. Waagaagii Dawud Yali Mikan waxaan u eegaynaa maxay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan. Sanadka 2024 ayaa la filayaa in ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya, taas oo ka dhigan in ciidanka Soomaaliya ay qaadan doonaan mas'uuliyadda sugidda amniga. Hase yeeshee lama oga inay awood buuxda u yeelan doonaan la wareegidda amniga iyo in kale. Dadka waa falanqeeya ayaana aaminsan inay weli jiraan baahiyo ay qabaan militariga Soomaaliya. Maxaa ka mid ah baahiyaha ciidanka Soomaaliya? Dr. Cali Sheikh Axmed Dagaweyne oo ku takhasusay arrimaha amniga iyo militariga ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ka dhiman ciidamada Soomaaliya ay ka mid tahay miisaaniyad ay iskooda u maareeyaan. Waxyaabaha ay hadda ciidanka Soomaaliya hoosha ula wareegi laayihiin waxaa ka mid ah in aysan lahayn miisaaniyad ay u madax bannaan yihiin. Waxaa loo maamulaa dhaqaalaha. Tayada ciidanka waxaa la yiraahdaa waxa ay ku xiran tahay ilo dhaqaale. Marka waxay ku tiirsan yihiin gacan kale ayuu yiri isagoo adalkiisa sii wata ayuu sheegay intaasi ay keenayso dib u dhac iskugu jira dhaqaale iyo waliba fulinta howlgalada hadii ay rabaan in ay talaabo degdeg ah qaadaan waxa ay mar walba u baahan yihiin ansixin iyo in loo ogolaado miisaaniyad marxalada kala duwan ayayna marayaan ciidamadu waxana la rabaa inuu heli karo dhaqaale hadii jeer oo heegana ayuu yiri dhanka kale Dr. Cali ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn tayadii loo baahnaa taas oo sabab uga dhigay nooca tababarada ay qaataan ciidamada Soomaaliya inta badan waxa tababara wadamada dariska dunida waxaa ka jirta qaacido ku saleysan xaqiiqda siyaasadda oo ah in adduunku uu fooday yahay oo ninka xoogga badan uu xukumayo marka taas waxay sababaysaa in wadan kasta uusan rabin in dal daris la'a ciidankiisa tayo u yeelo ayuu hadalkiisa sii raaciyay Soomaaliya waxay inta badan ku tiirsan tahay dhaqaalaha oo ay ka hesho dalalka shisheeye sida Midowga Yurub, Mareykanka, Imaaraadka, Qatar iyo dalalka kale. Dhaqaalahana waxaa qayb ka midka lagu dhisay ciidanka. Tusaale ahaan, horantii bishan Midowga Yurub wuxuu ciidanka Soomaaliya ugu deeqay 25 million euro. Mid ka mid ah caqabadaha kale ee ciidanka heysta waxaa ka mid ah in dalku uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha loogu deeqo, sidoo uu qabo Axmed Cabdullaahi Kabaale oo ah falanqeeye dhanka amniga. Soomaaliya in mudaba dhaqaale waxay ka helaysaa wadamada shisheeye ee arrimaha Soomaaliya daneeya. Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa in dowladda ku dhaqaaqdo maadaama uusan dhaqaale badan dalkan lahayn. Taas beddelkeeda Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku maareyso arrimaha gudaha ayuu yiri. Waa weyntaasi raaci in ay saameyn weyn ka dhalan karto in wadan uu ku tiirsanaado dhaqaale dibadda laga siiyo. Si kastaba Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay la wareegto ammaanka guud waxaana la filayaa inay dalka ka baxaan ciidamada ADMIS ee ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika sida Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Kuwaas oo muddo dheer Soomaaliya ku sugnaayeen isla markaasna ku howlgalayeen magaca AMISOM kaas oo dhowaantan loo bedelay howlgalka ku meel gaarka ee ADMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa la hordhigay xujooyin ku aadan inay diyaariso ciidamo ka badan 20,000 si ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalka isla markaasna la soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waqti badan haatan ku bixinaysa sidii ay tallaabooyinkaasi u hirgelinayd waxayna haatan qorsheynaysaa inay qaado wajigii 2aad ee howlgalka dhana argagixisada Al-Shabaab kaasoo la filayay in gabi ahaanba kooxdaas looga saaro dhul walba oo ay kaga sugan tahay Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sida la tilmaamayo waxaa qayb lixaad la ka ciyaari doonaan ciidamo ka socda dalalka safka hore sida Kenya, Djibouti iyo Ethiopia kuwaas oo Soomaaliya ugu deeqayaan ciidamo ka madax bannaan howlgalka ADMIS oo ah ciidan si gaar ah kaga qayb qaadan doono howlgalkan la filayo in lagu soo afjaro kooxda khawaarijta Shabaab. Guud ahaan Dawud Yalwanagaynta warkii
وعاد كلا السعودين جنال كدبا قل كورر كفلان داوده قيب كرنقو صاحب بدا جنال كان كوحران ايك هلا حوغيو قدن بيو قدا دالكي عالم كا آرق تدين الكوصن وقر ريبا موقال كلا سيوداغا سحابتين اللاكتين وينو مهم تانيو وركن كان حيقين تانو دوو كل مدوان وحد الله نحن رمضان مبارك رمضان مبارك.